cadowga dhammaan goobihii lagula dagaalay waa lagu guuleystay. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gaaray deegaanka Yosoomal iyo deegaano kale oo hoos yimaada oo saakay waaberigii Al-Shabaab ay weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen fariisin ciidanka deegaanka ay ku lahaayeen Yosoomal, waxaana xigay dagaal foolka fool ah oo labada dhinac dhex maray. Mas-uuliyiin ay horkacayeen xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu iyo xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir ayaana gaaray deegaanadii lagu dagaalamay saakay, waxayna gaarsiiyeen ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka sahay ay ugu talagaleen inay isticmaalaan. Waxayna bogaadiyeen ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka siday isaga kaashanayaan dagaalka lagula jira Al-Shabaab, waxayna sheegeen in ay ka go'an tahay garab istaagga iyo sidii dalka ay kaga xurayn lahaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Ilaahay ayaa ku maasan, alxamdulillah, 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 allaan ugu mahadinaynaa naga guulsiiya cadowga. Imtixaanaadkii aan mataqaanaa kala kulanay cadowguna uu Ilaahay naga guuleeyey si guul ahna noogu dhammaatay. Sidaad hadda u jeedaan, waxaan joogaa waa goobihii saaka la isku farasaaray, goob ka mid ah gaar ahaan soonkii ee mataqaanaa xabadda adag ee ka dhacday, mid ka mid ah mataqaanaa soona mataqaanaa Jicibo ilaa mataqaanaa Beeryabaal ilaa soona Yosooman. Xaqiiqdii cadowga wuxuu isku dayay, isku daygii ugu dambeeyey uu ku soo qaaday gobolka Hiiraan, wuxuu muddadii ugu dambeeyey uu soo aruurinayay ciidamo oo mataqaanaa cadowga wuxuu ka keenay jubbada hoose, jubbada dhexa, gada Baay iyo Bakool, shabeellada hoose, shabeellada dhexa, galguduud iyo mudug. Intaasba cadowga wuxuu ka soo daabulay ciidan aada u xoogan. Xaqiiqda ujeedadooduna waxay ahaayeen inay sida iyaga qorsheysadana waxay ahaayeen inay baabashaan dadka deegaanka ciidanka qalabka sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin sidaas muusan dhihin, sidaas si ka duwan ayuu Ilaahay xukunku u soo saaray. Saaka waxay soo warareen Yosooman, waxay soo warareen soona Jicibo oo iyakana ay doontii iyo meesha ay godon ku ahaayeen mar kale ay mataqaanaa fursad u heleen isku soo wada duuduub. Cadowga dhammaan goobihii lagula dagaalay waa lagu guuleystay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay gaar ahaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay gaar ahaan reer Hiiraan, qalbiyadeena way noo qaboobaan yihiin. Cadowguna waa ka nimir herna, waa ka guuleysanay. Sidaan shal ugu guuleysanaa, maantana ugu guuleysanay, waana ka guuleysan doonaa. Waxaan rabaa inaan baaq u diro halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha. Mudane madaxweyne, dalka waxaad gelisay xaalad dagaal, waxaad iclaamisay inuu dalkan uu ku jiro dagaal, reer Hiiraana dagaal ayay ku jiraan oo ay ku badbaadinayaan naftooda iyo maalkooda. Maanta gabadha reer Hiiraan iyo wiilka reer Hiiraan dhammaantooda wada takanaysan yihiin. Waxaan ka go'an inay cadowgaas iska dhacshaan. Laakiin waxa la yaab ah oo cajiib ah in inta aan sheego goobodo iyo gobol oo cadow uu ka soo gurmaday, in maanta intaas goobodo fariisimo ciidamada qalabka sida ay ku leeyihiin, dhul Soomaaliyeed uu yahay, sistam dowladnimo uu ka jiro, maamul goboleed ay ka jiraan, maamul degmooyin iyo heero gobol ay ka jiraan, intaasna uu cadowguna uu usoo dhexmarayo, oo cadowguna uu caadi inuu usoo dhexmaro, dhaawacuna uu marsiisanayo, dhimashada meydkooduna uu marsiisanayo, gurmadkooduna uu usoo maray. Gobolkan Hiiraan dagaalka muddo 4 bilood ah ayuu dagaalka ku jiraa. Wiilkii qoriga ka soo qaatay xadka Soomaali iyo Itoobiya ka soo qaatay, oo maantana Yosooman ku dagaalamayo, oo Jicibo ku dagaalamayo, oo Muqukuru Sooneed ku dagaalamayo, 4 bilood iyo 5 biloodna dagaal uu ku jiro, waa qiyaasi kartiin halkaas juhdiga iyo dadaalka galay halkaas. Warka aan sheegayno ma ahan war aan ugu talagalnay dacayaad, mana ahan war aan ugu talagalnay inaan miidiyaha u marin, waa war fadhi oo sax oo xaqiiq ah. Waxa hadda aan idinkala soo hadlayno oo sargaaladan garbaheyga taagan ninkii yaqaane waa furmihii dagaalka ololka lagu hogaaminayay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay cadowga wuu jabay, waan laga guuleystay, waa laga guuleystay. Saakina mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ayaa far waaweyn loogu dhigay xeeladda dagaalka. Wayna ka shalaayeen shalaayadada ay saaki shalaayeen horey u shalaayeen, wayna sii wadi doonaan insha allahu tacaala. Dadkiigana guul baan u rajaynayaa meel walba ay joogaan. Saakay waaberigii ayay ahayd markii dagaalyahanada ka tirsan Al-Shabaab ay weerar xoogan ay ku qaadeen fariisin ay ciidanka deegaanka ay ku lahaayeen deegaanka Yosooman ee ka tirsan gobolka Hiiraan saraakiisha dowladda
ayaana dagaalkaasi waxay ka sheegteen guulo, iyagoo sheegay in ilaa iyo 20 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen weerarkaasi. Maxamed Daahir Cabdullaahi, TV-ga Shabeelle.